gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee wadan ee degmada Garaadag aqoonyahan Aamina Jaamac Maxamuud ayaa shir warbaahineed ay ku qabatay magaalada Burco waxay hambalyo u dirtay madaxweynaha Soomaaliland Greetada uu ka soo saaray inaan xisbiga muxaafidka ay kulmiyaan go'aan u isticmaali karin gaadiidka dawladda iyo sidoo kale in loo sinaado warbaahinta ay maamusho dawladdu waxaana sidoo kale dhalishay wasiirada wasaaradaha deegaanka warfaafinta iyo sidoo kale barasaabada gobolada Togdheer iyo Sanaag oo ay ku dhalishay inay jabiyaan awaamirtaasi uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland waxaana ugu baaqday mas'uuliyiintani ka tirsan dawladda kana mid ah shaqaalaha dawladda inay ku soo laabtaan xayndaabka sharciga ah iyo awaamirtani uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliland aniga oo ku hadlaya afka xisbiga wadareed degmada Garaadag gaar ahaan garabka haweenka waxaan u dareenaynaa baaq jamhuuriyadda Soomaaliland baaqaasoo ah in doorashada inagu soo wajahan saxaasadda siyaasadeed dalkeenu ku jiro dalkeena curdinka ee yar ee Soomaaliland ee maanta isbeddel doonka u baahan madax bannaanida ee ka dhacaysa doorashada xor iyo xalaal isbeddel doona dhammaan waxaan u direynaa shacabweynaha beesha caalamka in ay doorasho Soomaaliland ka dhacayso doorashadaas aan ugu baaqayno xisbi ahaan inay si nabadgelyo u dhacdo aan musuqmaasuq ku jirin aan qaran dubis ku jirin taa markaan ugu baaqno komishinka doorashooyinkana waxaan ku codsanaynaa inay si daacad ah oo cadaalad ah oo qaranimadeenu ku dhisan tahay oo ay ku dhisnaato ay doorashada xor iyo xalaal u qabtaan waxaanu beesha caalamka ku codsanaynaa inay dhagaaran u eegaan sida doorashada Soomaaliland ay ugu dhacayso baad u hambalyeynaynaa go'aankii madaxweynuhu soo saaray ee dhiirashada lahaa ee geesinimada lahaa ee ahaa inaan hantida qaranka lagu ololayn inay shaqaalaha dawladdu ka madax bannaan yihiin saxaabta qaranka ee ugu loltamaysa doorashada madaxtooyada qabsoomi doonta in aan barasaabada iyo wasiiradu aanay shaqo iyo shaqul ku darsan doonan ololaha iyo loolaka siyaasadeed ee ka jira qarankan inkastoo ay jabiyeen barasaabo iyo wasiiro ka mid ahay xukuumadda Axmed Siinaayo dastuurkii madaxweynuhu qarankii uu soo saaray ay jabiyeen oo ay ololihii wadaan sida barasaabada gobolka Togdheer barasaabka gobolka Sanaag wasiirada faafinta wasiirka dhirta iyo daaqa wasiiro badan oo jabiyey labadii lixaadka ahaa ee aanu ku qancanay haddaan xisbiyada mucaaradka nahay oo aanu aad iyo aad madaxweynaha u taageernay oo aanu ku garab taaganahay go'aanka geesinimada ee uu qaatay laakiinse waxaanu ka cudur daaranaynaa mas-uuliyiinta qaranka ee digreetada madaxweynuhu ku soo saaray ee waxba ku qaadan waayeen loolanka iyo ololaha siyaasadeed ku jira waxaan ugu gudbinaynaa inay komishinku taana la eegaan oo xisbiga kulmiya kambeynkii u weynaa uu ka wado gobolkan Togdheer ahaata ku sugannahay oo ay wasiiradii ugu soo saaray digreetada ay ku jiraan kambeynka ay ku ololeynayaan hantidii qaranka baabuurtii taarikada dowladda lahayd ay ku ololeynayaan calaamada kulmiya ka sugan tahay geesta kale gudoomiye waxay hambalyeysay shirkii lagu soo xidhay dooxada dagaar xanadan xisbiga u daninahay heer qaran ahaan ka gobol ahaan ka degma ahaan ka garadag ahaan waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aanu ku garab taagno hambalyo u direynaa beelaha dega gobolka Sanaag galbeedka gobolka Sanaag gaar ahaan degmada Garaadag iyo agagaarkeeda yeelay Ceelafin oo shir ku qabsaday dagaar shirka oo ay ka soo baxeen qodobbo u heelinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ah gabagabadii waxay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee wadan ee degmada Garaadag aqoonyahan Aamina Jaamac Maxamuud ay fariin u dirtay shacabweynaha kala duwan ee Soomaaliland heer Soomaaliland ee u baahan isbeddelka dhaba annagu waxa tartamay xisbiga wadan isaga bulshadiisa hantay annagu hadaan heer wadaninahay waxaanu kalsoonideeda siinay oo aanu wadnaa aqoonyahan aan jabhadahayn oo aan xabad ridin oo buugga iyo qalinka la hortaagan beesha caalamka oo madaxbannaanida Soomaaliland u hiilinaya oo u dagaalamaya waxaanu wadnaa madaxweyne ku xigeen iyo madaxweyne dumaraasiina oo aqoonyahamiina oo dalkan u ah indhihii uu Soomaaliland maanta ku heli lahayd madax bannaani wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta Star TV.